maamulka gobolka banaadir oo hore amaro ugu soo saaray isbitaalada jasiiro iyo yardameeli ee magaalada muqdisho, kaasi oo in maamulka labadaas isbitaal lagu wareejiyo maamulka gobolka banaadir. Mar kale maamulka gobolka banaadir ayaa ku celiyey in maamulada isbitaalada yardameeli iyo jasiiro muddo isbuuc ah oo maamulka gobolka banaadir ugu daray looga baahan yahay inay ku soo wareejiyaan. afyahanka maamulka gobolka banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa warbaahinta fariintan u marsiiyey maamulada isbitaaladaasi. maamulka gobolka banaadir waxa uu soo saaray wargelin ee ku socotay maamulada isbitaalada yardameeli iyo jasiira ee ku yaala degmooyinka xamal jajab iyo warta nabadda, taasoo ku aadaneed in muddo 7 cisho ah gudahooda ay maamulidda isbitaaladaasi ku soo wareejiyaan maamulka gobolka banaadir. maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8 Sebtembar waxay ku ekeed waqtiga 7 cisho ahaa ee loo qabtay maamuladaasi inay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi. si maamulka gobolka banaadir uu u xaqiijiyo hufnaanta iyo la soo wareegitaanka maamulidda isbitaalada yardameeli iyo jasiira, waxa uu muddo 7 cisho ah u kordhiyey maamulada isbitaalada yardameeli iyo jasiira in waqti dheeraada la siiyo, islamarkaana maamulka gobolka banaadir 7 cisho ee dheeraadka ee la siiyey maamulada isbitaaladaasi uu ku diyaariyo hanaanka uu ugala wareegi lahaa maamulada isbitaalada yardameeli iyo jasiira maamulidda isbitaaladooda. sidaa daraaddeed waxaan mar kale maamulada isbitaalada yardameeli iyo jasiira la socodsiinaynaa, maadaama ay ka dhammaatay 7 cisho, in muddo kordhin 7 cisho kale oo dheeri ah la siiyey. 7 cishana maamulka gobolka banaadir ay ku diyaarin doonaan hanaankii ay kula wareegi lahaayeen maamulidda isbitaalada yardameeli iyo jasiira. Faadumo Maxamed Shariif, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.